بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خياتي هودان لا سعطاي كسو دو وادا برامجكي أنوكال لترني أرمها ددك الرغوراغا او ماانتا وحي كدن بي كهل دونا أرمها كلوميسيغا إيه هرمرتا حيبها سومالي لان وحالو تشان غالي دونا إسبدل كوي مساردي هرمرتا ريرميغا أو لو بدلي وسارد كلوميسيغا iyo horumarka xeebaha Soomaaliland hadaba isbeddel ku yimi iyo sidii wasaaradu la jaan qaaday lahayd isbeddelkan cusub iyo kaalinta oo kaloo ka jira dalka Soomaaliland iyo sidii bulshada loo horumarin lahaa loona bari lahaa waxaan ka wareysan doonaa wasiirka wasaaradda kaloomaysiga iyo horumarka xeebaha Soomaaliland Rabi Abdi Maxamed oo barnaamijka ku martiya ku soo dhow wasiir barnaamijkeena todobaadkan aad iyo aad baan mahadsantahay mudane wasiir todobaadkan barnaamijku waxaan jecelahay in aan mowduuc ka diwan mowduucyada waxa ka hadalno barnaamijkan bulshada waxa ku dhigsan jirta inta badan barnaamijka maguuraan oo ka hadla arrimaha dadka reer guuraaga iyo sidii reer guuraaga wax loogu qaban lahaa barnaamijkii dhinac kale ayuu iska bedelay oo inagii dhamaanteen adigii mas'uuliyiintii iyo barnaamijkiiba waxa uu jaanqaday u duulaya dhinacii badda iyo xeebihii iyo sidii bulshada loo bar lahaa kaluunka iyo sidii markaas wixii gelin ballaaran loogu sameyn lahaa anaa waxa tahay wasiirka wasaaradda kaloomaysiga iyo horumarinta xeebaha Soomaaliland balad wasiir waxaad ka warantaa ahamiyadda ay wasaaraddu u leedahay bulshada iyo isbeddelka ku yimi wasaaradda iyo waxa ku qorsheysan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam marka hore waa aad baad maasantiin radio Hargeysa barnaamijkani markii hore wuxuu ku bixi jiray magaca maguuraan wuxuuna ka hadli jiray horumarinta reer miyiga iyo dadka reer miyiga sidii wax loogu qaban lahaa marka wasaaraddii horumarinta reer miyiga waxaa lagu wareejiyay oo ay noqonaysaa qayb ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga marka barnaamijkan imika wuxuu isu bedelayaa barnaamij kaloomaysiga ka sheekeynaya maadaama wasaaraddani ay wasaaraddii laga dhigay wasaaradda kaloomaysiga iyo horumarinta xeebaha marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo dib u soo celiyay wasaaradda kaloomaysiga iyo horumarinta xeebaha oo ah qayb weyn sector weyn oo magaranaysa dhaqaale badanna wadanka soo gelin kara ahna halbowle kana mid noqon kara halbowleyaasha dhaqaalaha marka barnaamijka laga bilaabay imika wuxuu ka sheekeyn doonaa kaloomaysiga annaguna wasaarad ahaan waxay noqonaysaa shaqadayadu inaanu sidaan u horumarin lahayn kaloomaysiga dadkana u barin lahayn sidii loo kaloomaysan lahaa u wacyigelin lahayn loo suuq geyn lahaa looga faa'iideysan lahaa waxa weeyaan waa hanti aad u fara badan oo ku jirta badeena xeebteenu waxa weeye 850 kilometer waxa dheer khayraad badan baa ku jira anagu markaa shaqadayadu waxa weeye sidii khayraadka loo soo saari lahaa looga faa'iideysan lahaa aniga hawsheedu taasi noqonaysa hadii lahaydmo sidaa la socotaana dee baddu inagu hadii jir waxaanu eegnaa xoolaha iyo miyiga iyo laakiin baddana waxa ku jira khayraad aad u fara badan baa ku jira marka aniga hawsheedu waxa noqonaysa iyo istaraatiijiyadeedu waa in sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka ku jira xeebta dheer aynu leenahay in mudane wasiir isaad sheegtay wasaaraddu waa wasaarad baaxad weyn waa wasaarad halbowle qaranka ku jirta anna waxa tahay wasiirkii loo igmaday inuu dhaqaajiyo hawshaasi balaadda wasiir waxa aad si gaaban adoo soo kobi uga warantaa qorshayaasha ku dejisan ee doonayso inaad ku horumariso wasaaradda kaloomaysiga iyo horumarinta xeebaha Soomaaliland iyo weliba waxyaabaha aad doonayso inaad aad bilowdo horta wasaaraddu imika waa wasaarad cusub weeye marka hore waxay ahayd qayb ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waxa la oran jiray kaloomaysiga iyo khayraadka badda anagu waa wasaarad cusub weeye imika istaraatiijiyad iyo siyaasad cusub oo kaloomaysiga baanu samaynaynaa waxa ugu horreeyana sidaan hore kugu sheegay waxa weeye sidii aanu uga faa'iideysan lahayn xeebteenu dheer marka xeebaha aanu dabacsanayn inaanu samayno waxaa ka mid ah inaan horta dadka baro sida loo kaloomaysto wacyigelin aanu samayno tusno u sheegno faa'iidadu kaloon ku leeyahay haddii noqoto waddan gudihiisa lagu isticmaalo iyo haddii noqoto in la dhoofiyaba xeebaha ugu horreeya aanu samaynaynaa waxaa ka mid ah wacyigelintaas iyo capacity building inaanu samayno dadka kaloomaysatada meelihii ay inaanu kala shaqayno sidii qalabkay kusoo waxay kusoo kaloomaysan lahaayeen oo aanu u facilitate garano u samayno
مثلا قبوجيال دنيا لو كل ما يستو إن شباكتا يو حيابي كلا يباهين مركا نجا سياسة دي ظهور سوا حوي هرتا إن إنه أدو لشقة إنه ضد كل ما يستدا وحوجنه أن بنعكس تا وحي تاجرة ونقبل كرا ونقبلنا تاسع يا نقول تلابين كودا نقدر أغنى دلائل todobaad ka dhageysteenta si ayaan barnaamijkii ku soo gabagabeynayaa barnaamijkana waxaa todobaad kale marti ku ahaa wasiirka wasaaradda kaluumeysiga iyo horumarinta xeebaha Soomaaliland Rabi Cabdi Maxamed oo aan ka wareystay doorka ay wasaaradda kaluumeysiga iyo horumarinta xeebaha Soomaaliland ka qaadan doonto dhiirigelinta iyo wacyigelinta dhanka kaluunka iyo sidii bulshada loogu jeheyn lahaa inay khayraadka badaha ay u jeheystaan waa farsamadii Saad Axmed Caadiid iyo soo jeedinta Salaamayn ee bisku dhaafaya Assalaamu Calaykum wa Rahmatullaahi wa Barakaatuh.